بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ميزانية دولة وحيو قيب سنة اللبا ميزانية دولة اللحاء هي ميزانية قود ركا ميزانية قود وافر قيبات ويت الدولة اللحاء هي دولة هوسة هي هيدها مدى حبنان هي دولة هي مشاريع دا هي مال قرية انت بحياش وافرتاوي marka miisaaniyadda dawladda dhexe sanadkan soo socda 2022-ka waxaan u qoondeeynay 2 trillion 417 billion 480 million 845 kun 305 kun oo tii hore ka badan amba ta sanadkan 2022-ka ka badan 100% miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa marka afarta la isku daro 3 trillion 474 billion 802 million 585 kun 583 million waxaanay tii hore ka badan tahay 117% miisaaniyadda dawladdu waxay ka timaadaa 3 meelood waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 477% iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha beriga oo aanu wadarasnay inay noqon doonto 420% inta soo hadhay 403% waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaaday iyo liisamada ay ka timaadaan miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysan tahay wasalka ku haysa 3 qodob qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo kororka miisaaniyadihii hore qodobka labaadna waxa weeye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda qodobka saddexaadna waxa weeye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadihii sanadadii hore sanad kasta miisaaniyaddu way ka badnayd miisaaniyaddii kal hore sanad been bay koraysay sanadkii 17-18 waxay korodhay 800 kun 18 19 20 21 22 25 26 ayay korodhay sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2 xagga siyaasadda miisaaniyadda miisaaniyadda soo socota 2022-ku waxay ku salaysan tahay qodob badan soo socda kuwa horeeya waxa weeye isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka inay miisaaniyaddeenu noqoto mid iskoosata waan waxba laynagaga yeelin waxba laynoo raacin waxaa kaloo ka mid a siyaasadda xakamaynta sicir bararka ilaalinta qiimaha shilinka ka guurista ku tiirsanaanta cashuurta kastamka xoojinta amniga qabashada iyo soo saarka biyaha ku talagalka abaaraha xoojinta kaydka qaranka kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo waxbarashada dhiirigelinta wax soo saarka ilaalinta deegaanka xoojinta raadinta ictiraafka iyo dhisidda kaabayaasha intaasay ku salaysantahay maadaama aynu ka doodday waxaa jeclahay sidaa ay wasaaradda maaliyaddu soo jeedisay dadaalkaa ay galeen iyo wixii aynu fikrad ku birinay oo la noqon doonaan oo sixi doonaan in aynu maanta u codayno inaan u ogolaano in miisaaniyadda sanad soo socda si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno marka waxaan jeclahay golaha intii ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo inay gacanta taagto yaa ka aamusay yaa diidan aada iyo aada baa mahadsan tihiin hal ka aamusay cidina ma diidin iyonaana masir isku raacay goruhu aada iyo aada baa u mahadsan tihiin oo hambalaynana wasaaradda waana usoo cabirinaa saacadii qudi hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland